أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع عصبتهاي مع السند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولالها أعلن سيدة ميديا وحن ربارونتي إنان آدي آد ووهن بليايو أن ورياش الصوماليات إيو ورباهنتو دا مضح برنار ورونتي دالك يددك لبات دالوغوها يكاها دا الشاو دينعك استالله oo meel walba joogan runtii dal iyo dabad joogan aad iyo aad aan ugu hambalyeyna waxaan leeyahay ilaahay garbkiina galo ilaahay maragta haydiin booga dhaama wax qeyr qabana lahayn siyaad lahayn xifdiyana meel walba joogtiin waxaan rabaa runtii inaan cambaareeyo qaraxi maanta ka dhacay oo bishii 18 tahay magaalada muqdisho oo runtii qasaaro iyo dhimashaba geystay waxaan leenahay runtii fahad yaasiin haddaan laga hortegnin raxyaasha inuu se kala joojinaynin formaajana kulley waa ninku adeegsanayo meesha u fadhiya runtii nimanka haddaan laga hortaginoon meesha laga bixinin magaalada muqdisho kulley 40 beri oo soo socda qaraxaas unbay marti gelinaysaa dadkeenuna dadka waantoobaya uma eka inay maaragtaa guryahooda iyo meelahooda iyo luqluuqyaashooda ku laabtaan waxa weeye sidii maaragtaa dad haysta dad nabadgelyadooda ilaalinaya ama sharci kala haga haysta bay waxay fariisanayaan meelaha lagu shaahay iyo meelaha la isugu tago iyo runtii aadan ugu xumnahay waxaa isugu tagaya ragga isugu tagaya meelaha lagu shaahay kulley waa wiilasha dhalinyarada iyo rag soomaaliyeed marka waxaan leenahay aad iyo aadan u cambaaraynayna ilaahay ha u naxariisa dadka ku dhintay kuwa ku dhaawacmana ilaahay ha u booga dhaamo waxaan kaloo weli cambaaraynaynaa wax garadka iyo culimo udiinka iyo odayaal dhaqameedyada ugaasiyaasha iyo malaaqiyaasha ugu horeeyaan iyo nabadoonnadu ugu horeeyaan iyo macal dhalinyaradoodaba iyo wixii maamul iyo dowladu ahba runtii waa wada cambaaraynaynaa sababtoo waxay u eg yihiin niman qarax hoosta looga wada xiray oo qof walba kursigu ku fadhiya ugu xiran yahay qarax marka aadan ugu xunaa runtii marka waxaan u jeednaa runtii 12 bisha qaraxyaashii bilowday inay sidaas u socod doonaan intuu farmaajo iyo fahad yaasiin ay meesha sii fadhiyaan iyo frey waa ragga aan ku dhiiglayaal runtii in laga hortagaa wanaagsaneed laakiin dadka hortagaya uma jeedno xoog iyo xeelad midna cid ku hortagaysa uma jeedno waxaa riiska loogu jiraa macalimada kada iyo madaxtooyada la sheegaya waxaa dhan in laisla qarxiyo aeroboorka runtii dadka soomaaliyeed oo degan magaalada muqdisho ama dadka hawiyaha laleeyahay dad fakaraya ma ahan hal sano hadda intay u dul qaadanayeen ninkan waqtigiisu dhuu nimanka waqtigoodu dhammaaday runtii inay u dul qaataan ma ahayn intuu hore u laayay ka badan haddana hore uu gadaal u sii laayay haddana haddaan laga hortagin runtii laakiin cid ka hortagaysa uma jeedno waxaan leenahay taxsidaan lasoo taagnaynna aan lasoo taagnaanayna waa u taxsiinaynaa dadka soomaaliyeed oo ku dhinta halkaas oo maalin kasta lala beegsanayo qaraxyada iyo dilka waxaan leenahay ciddii qarxisay iyo ciddii raalli ka ahayd iyo ilaahay madaxooda ka shubo waxaan leenahay madaxtooyada ninkan wuxuu kasoo buuxiyey al-shabaabkii uu kasoo buuxiyey wax iyo dad duurka laga keeno laga keenay tuulooyinkii meelahaas mareexaanku degaan mareexaanku waa dadka argagixisada ee haysta madaxda u ah dadkii kalena madaxay ka qabsadeen sababtoo ajaanibba la shaqeysay ajaanibtaasa barayn sida dadka madaxa looga galo loo gumaysto loo cabsiyo loo cabsi geliyo marka runtii dad cabsanayo siday fiyujir ku raadinayaan lama oga iyo nolol midna iyo ayatiin dambe siduu wad dalka iyo dadku u yeelan doono runtii lama oga maamul goboleedyada ka madaxa banaan nimankan magaalada muqdisho dadka ku xasuuqayana runtii oo ayagu xoogaa ka duruqsanna kulley kuma baraarugsana oo ayaga naftirkooda waxay isleeyihiin dadka muqdisho joogaa ma iska celiyaan oo may wax yidhaahdaan oo maxaan ka nidhaahnaa runtii magaalada muqdisho waa xuduntii soomaaliya xuduntiina haddii qarax lala dhex fadhiyo runtii waa dhibaato inteeda la eg farmaajo waa nin al-shabaab ay waa ninkaas madaxweyne u yahay nimankaas waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed doorasho waa idiin roona doorasho waa la geli lahaaye doorasho sidaan lama geli kareen nimankan ha layska celiyo nimankan meesha ha laga saaro haddaan laga saarin oo la yidhaahdo doorashadii aa socoto doorashaduna siday xalaal ku noqon doontaa runtii way adagtaa siday u muuqato waxaan arkaynay ciidamadii lalahaa iyaysan siyaasadda ku dhex milmin waxaan aragnaa ninka la yidhaahdo general biixi oo taagan odagii xuud la taagan
xiido asaguna 5 sano la soo dhaafay ama 4 sano la soo dhaafay waxba laga qabo waa sidii markii xasan sheekh maxamuud uu intaas oo mar u tagay meesha la yiraahdo beledweyne oo intaas oo dhan intaas oo mar inuu ku noqdo jilbaha qabtu yiri waxa la wada qabsada wax qabsada oo ay ka diideen haddeerna sidiisa ay ugu diidaan general biixi oo gacan ku dhigla ah oo dadka baabiye soomaaliyeed ama dadka hawiye baabiye buu haddeer meel iskula soo sawiray dabcan waxaa la sidii tiisi soo dhamaatay soo dhawaatay haddeer mar dhan mulaha waa la sumay doonaa ama waa la dil doonaa si loo dilaba sidii odaygii ugaaskii loo sumeeyey ugaaskii xawaadla nafta ka qaaday oo u diiday cidna inay la shaqaystaan runtii marka waxaan leenahay kulley isaguna in la sumeeyo la sumay doono la dili doono uu egyahay marka waa soo dhaweynaynaa haddii la dilina isaga naftirkiisa owluse dabadad ahayn wax daranku odayaashan magaalada muqdisho joogana oo malaaqyaasha leh iyo nabadoonnada iyo waxa la sheegaya ilan waxaan tajeerinaa runtii ayaga guryahooda loogu tago xabad xabad loogala baxo oo gabdhahooda ayaga lagu horkufsado ayaga naftirkooda la kufsado runtii oo qarax dabada loogu xiro musqulaha loogu dhejiyo sababto dadka magaalada muqdisho jooga ayaga halkaas gaarsiiyeen runtii dhibaatadaas ayaga gaarsiiyeen madaxooda allaha ka shubaan leena wix alla wixii culimo utiin taagnaa jiray intuusan farmaajo imaanin lama arkin 5 sano ugu dambeysay ma afka ciid looga shubo mase way wada dhinteen mase kitaab hor la cusuba loo dhiibay lama oga asalaamu calaykum waani salaamana bismi illaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu meeshan waxaan ka salaamayaa calansida miidiyaha waxaa inuu ku salaamay qur-aanka 14 qur-aanka cadabkiisa inuu ku salaamay baan idin ku salaamay calan sida miidiyan waxaa idin ka codsanayaa codkaygan inaad sii daysaan waxaan farxiya maxamuud allay dhahaa waxaan joogaa magaalada nairobi aan joogaa weligeesho ma soo dayn cod waxaan la seexan waayay ninkaas masaa'ibta oo shaydaanka ah oo dalkii iyo dadkii baaba-ashay oo madaxdeennii baaba-ashay waxaan kasoo hormari lahay wiilka wariyaha oo caalinsida midiyaha ilaahay ha ku daysto ilaahay cadowga ha kaa qabto ilaahay waxaan ka baryo waxaad tahay daacad waxaad tahay dalka iyo diintaad usoo dhimataa adigaan horta kuwaanse ku salaamayaa eedamacaana adigaan ku salaamayaa codkayga waa inaad sii dayso ilaahay qaraxa uu la wareegayo dhinaca kaa marsiiyo labadii ku dhashay ilaahay balaayo kaama tusaan waxaa tahay halgamaay waxaa tahay daacad waxaa tahay nin noo soo baxay oo noo soo koray oo ilaahay noo badbaadshay baa tahay insha allah ilaahay idankiisa wax ilaahay waxaan kaaga baryaya balaayo ilaahay inuu isaku tusin waxaan kugu jecelahay sida aada wax u soo daysay sida aada wax u qabato sida aada daacadda u tahay saad ehelkaaga ugu duubantahay saad dalka iyo diinta iyo dhallinyarada iyo dadka la hoojinayo halaaga uu maalin kasta qaraxa la daba joogo sida aada ugu hadasho ayaan kugu raacsanahay habeen iyo maalin waan kuu duceeya salaada aan tukada waan kugu soo duceeya insha allahu tacaala waxaan ilaahay ka baryaynaa ninkaas masaa'ibta oo maska iyo goodka isku duubana ilaahay inuu naga qabto ilaahay wadanka inuu nooga badbaadsho ilaahay dhallinyarta soo kacaysa inuu nooga badbaadsho ilaahay weynaay oo waaxidkaha isagoon dagaal dhicin oo masaa'ib dhicin oon dhallinyarada ubaxa soo koreyda inta yarta hartay intuusan naga galaafay ilaahay inuu far iyo suul nooga qaado ninkaas ninkaasoo kale weli lama arag lamana maqal waa masaa'ib mideeda kale caalansida midiyaha waxaan idiin soo tabinayaa ra-iisul wasaaraha haddeeruu macaaday markuu hadda macaaday oo isaga godkiisii ugu soo galay oo la heshiiyey markii hore muxuu la heshiinayso inuu dalka iyo diinta iyo dalka iyo dhallinyarada la baabacsho soo ma aysa ahayn nimanka madaxda uu maalin kasta madaxa ka jaraayo qarxinaya uu maxay ahaytay madfaca usoo dhiibaya sooma uuna ahayn ma fahamti ninkaas waxa weeye hadda laleeyahay maxay ahaytay laleeyahay ninka laleeyahay ra-iisul wasaaraha ninka laleeyahay markii hore isagu la duubnaa fastin isagu la duubnaa awal horena isagu la duubnaa haddeer markuu godkiisii biyo ugu soo galo waa tuug yiri isaga ayaa ka tuugsan tuug isaga ah masaa'ib isaga ah isaga dalkii iyo diintii dumiyey diinna kuma xiriirsana meel lagu raaca male meel loo raaca male
waxa weey ninka dhabarka naga jabiyona waa qorqor ninka hawiye habarka dhabarka ka jabshana waa qorqor ninka ka jabsha hawiye dhabarkana waa ninka la leeyahay odaga xunka ah oo maxay ahaytay een duqa magaalada la leeyahay oo maalin kasta oo hadder xilka ka wareejinayo la leeyahay iyo maxay ahaytay odawaa waa qiyaanaale wuxuu yiri markii uu arkay inay imaadeen maxay ahaytay badbaado qaran markay wiilasha yimaadeen oo gidigood soo saftan saf ballaaran soo galeen uu wuxuu yiri waxaad iga amar qaadataan wax qabayaalada ihi ma jiraan waxay ku milmi karaan ma jiraan waxay saas ku asagaa munaafaq ah odawaay waa munaafaq odaga xunka ah bidaarta leh timaha tidcaday la jira weeyaan yah marka allaale markaasuu yiri ciidamadiyaysa ku milmisa asagaaba siyaasadii ku milmo dadkii dhammeeyey nag asagaa dadkii ka dhigay waa shaydaan asaga u shaqeeya oo masaa'ibaha cirka laga soo rido weeyaan markii adduunkii isku duba dhaceen oo dadkii isku maxay ahaytay la yiri hawiyaha isku duban waxa ku jira midba maalin uu siibanaya murashaxeenta oo ka shariif ka leexday waa kan midkii oo hor boodayay ra-iisul wasaarihii hore ina cali kayre markuu hor booday murashaxeenta waa kan hadda yiri la weerari maayo la weerari waxa uu leeyahay asagaaba masaa'ib kala ahay asagaaba shaydaani shaydaan kala jirin weeye war nimankaas ilaahay naga qabto masaa'ib waay calan sida miidiya hadalkayga sii daaya habeen iyo maalin madaxaan ka jirada cudurka madaxayga galana waxaa ku riday farmaajo madaxa laga jaro kow waa laga siiyo kow ilaahay haka siiyo dadkeeniyu baabaashay waa kan hadda ninkii ugu dambeeyey qaraxa hoosta u gelshay waa kan maxay ahaytay midka xunka ahoo iyagaaba waxay yihiin maxay ahaytay midka xunka ahoo shiiqaasha waa kan hadda maalin kasta qaraxa dadkeenu ku leeyahay uu ku dhameeyey ma fahanteen nimanka hawiye oo ninkan la socda oo baallaha u yeelay oo garoonka uu ka duulo ayaka ay yihiin ayaka madaxa ha laga wada jaro madaxa ka go-eene madaxa ha laga jaro dal iyo diinna uma naxaayaan dadna uma naxaayaan dhallinyarona uma naxaayaan culumona uma naxaayaan caamana uma naxaayaan dalna ma rabaan diinna ma rabaan ma fahanti ninka nimanka madaxa marka hore kuwa hawiyaha oo garbaha uu ku duula yihiin kuwaas ha laga wada jaro madaxa ha laga wada jaro madaxa ha ka wada go-ee nimankaasaa nimankaas noo loogay ninka islaan maahan haddaan gabdhaha hawiyo nahaano maryahan wada tuuraynaa maryahan wada saycad aan wada xirinaynaa haddayse ninkaas madaxa aysan ka jarin dhiig yacab waaye muslimna maahan munaafiq soomaaliya loosoo diray muqdisho loosoo diray oo kala gaabiyo weeyaan hawiyo kala jaray oo labalaba isugu diray oo abgaal iyo habar gidir isku diraaya oo xawaadla iyo habar gidir isku diraaya meel kasta hawiya meelu saan kuleey isku diraaya ninkaas ha nala ka baxsho muslim maaha ilaahayna waxaan ka barna kaas in far iyo suul ilaahay nooga qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa calanside media iyo muslimiinta oo idil meela joogaan. Waxaan arkay dad ku dacweynaya isul wasaare Roble wuxuu naga xaday kuraas buu macnaha naga boobay. Marka Roble haddii uu wax idinka boobay waxa weeye sharciga la tiigsaday, balse anigu waxaan u malaynayaa inuu farmaajo dadkaas ka dhex hadlaayo. Nimankaas wax eedaynayo la waxbaa nalaga boobay. Waxaan qiyaasayaa farmaajo inuu kasoo dhex hadlaayo oo farmaajo laaluur siiyey. Sababta aan sidaa u leeyahay waxay tahay hadday isul wasaaruhu uu dhacay kuraas kaloo boobay hadday jirto ayuu kuraasta reer waqooyiga boobi karaa, balse kuraasta reer koonfurkaba ma boobin. Maxaa kuwa reer waqooyi u xambaariyey? Reer waqooyiga qolada degan booreme bas reer waqooyiga maahane, kuwii reer waqooyiga Hargeysa Burcaa kasii horeeya lagu qabtay xamar lagu qabtay wuxuu isul wasaaruhu dhacay iyo wax maaragtay maana anaa maqal. Qabiilada uu ka dhashaa xataa kuraastooda dhoobantuu difaacayay shalay isul wasaaruhu. Marka waxa waya hadduu isul wasaaruhu wax idinka masuqmaasuqay, xaq baa u leedin inaad sharciga tagtaan. Cid kasta oo kuraasta dhacaysa in sharciga lala tago, balse haddaan farmaajo idinka dhex hadleen iyo Fahad Yaasin labada nin oo tuugtaayo Soomaaliya qaska ku wado qaswadayaasha, haddaysan idinka dhex hadleen labada gacan ku dhiiglo ugu caansan Soomaaliya waqtiga hadda la taagan yahay, haddaysan idinka dhex hadleen inaa mushaar qaadan soo dacwooda, balse hadday idinka dhex hadlayso baruuf aad weydaan caddayn aad keeni weydaan ogaada farmaajo idinka dhex hadlaaya sharciga adinkaa laidinla tiigsan doona taas ogaada. Anigu cidna difaaci maayo, qofna qabiil kuma difaacayo, qofna xigto kuma difaacayo, qofna shisheeye iyo sokeeye midna kuma difaacayo. Cid ii shisheysay cid ii sokeysa ma jirto. Ummadda Nabi Maxamedna waa ii siban yihiin. Inta aan farmaajiyo ka ahayn Fahad Yaasin labadaasaan waxba ii gelin, iyo inta kastoo dalka qasayso dhub oo finoolayaasha iyo dadka wuxuuda dhacaysa. Billaahi towfiiq,
على السيدة ميديا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن رومانتنا كهالله معلومة عن دمبي سيدة لو عيري نمينكي قد يقدر شدو اقلافات كجري تدوه دينين يهجامي عرف لا عيري واحد اركتين انت قرح او حمر كده عيسى وان مالك اللقبين عدة لربك سنة يسيدة اي وحود عيان ننكي اغلي لو واحد فهم ايو وفهم كراماش ايكي معنى ان قرح ياس اي سببتو اي اجددو سببتو ننكي وحسكوك اما الدمع كروا دادك السومالي الدمع وانا هو جان نقضو سيدة دي فرماج اوكالي واه نين ربين الدب لوسو الدورت اوكالي وحا ايدا هكومة دقمو لكن فهد اي فرماج يكولوني جيس اي هبالكا قعمة ديري اي قشن اي قرولي من مرابان بحان كورا دا ان واحسا ماانتا اما منانتا سومالي دا اي كجرت سيدة ساوجت دادك دقن قبل كبنادر وحان وشيق لها نمن كاسو انا يكفو جنادان مالنا يوسو جيستان سر رسمي انا عمي سو منتا يقول واربعين توسا يوسيان محان كورا دائن بحي ماش كجري اي وحي رمتو الصحن اي تاي سابتو اه ننكستو اغلي لي ام مالو البها جوغا حتى قال الله جوغتو محان كورا دائن حمر و عمي سو موي فاهم يان what is happening there that's my advice والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دقائشتو اوغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي لباتر دلك